gudoomiyaha guud ee ururada geelayaasha muruqmaalka dekedda berbere ka xoogsada cabdi axmed jaamac cabdi qaxwe iyo oday faysal jaamac guuleed faysal kidaare oo ka mid a odayaasha waxgaradka ah ee berbera iyo sidoo kale cabdi cali oo ka mid a dhallinyarada berbera ayaa kulan warbaahineed ay maanta berbera ku yeesheen si adag ugu jawaabay xildhibaanada golaha wakiilada ee dabada ka riixaya mooshinka la doonayo in golaha la hor keeno ee la xidhiidha xeerka 21 ee midaynta cashuuraha dowladaha hoose ee dalka. waxaanay tilmaameen mas-uuliyiintan in xeerkaasi lama taabtan yahay, haddii la taabtana ay tahay ujeeddo gaara oo degmada berbere laga leeyahay. sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa ugu baaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmada burco ee mooshinkani ku foogan ee warbaahinta kaga hadlaya inay aaminaan dakhliga dowladooda hoose u soo saarto, iyagoo tilmaamay inaanay jirin lacag cashuur ah oo dowladda hoose ee berbera ay ka qaado xoolaha nool ee ka dhoofaya dekedda berbera. ugu horeyn, gudoomiyaha guud ee ururada muruqmaalka dekedda berbera cabdi qaxwe oo amuurtani si weyn u lafaguraya ayaa sheegay: bismillaahi raxmaan raxiim, halkan waxaan kala hadlaynaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee berbera, had iyo jeer ali carabka ku haya sida cadiifadaysan uga hadlaya, ayaanu halkan uga jawaabaynaa. berbera waxaa ku yaala 3 macjar oo waaweyn. macjarada markay xooluhu ku xareysan yihiin, berbera dhibtaya hawsha ay ku hayaan ilaah unba og, iyo siigada berbera ku kacda, kulaylkuna kor buu sii kacaa calaasha neefta xoolaha awgeedi. xooluhu markay berbera dhex socdaan, siigada iyo hudheeladeeda iyo meheradaheeda gebigeeda wada boor baa qariya. hudheelada wax laga cunaya dhibbay ku hayaan, magaalada dhexdeeda dhibbay ku hayaan, xooluhuna magaalada dhex maraan, burcadda xoolama dhex maraane, saylada un baa la geeyaa xoolaha oo laga dhex iibsadaa. laakiin berbera xooluhu si xooluhu way dhex socdaan, magaalada dhexdeeda qaadayaan ilaa iyo dekedii halkaa ka gala. marmarkay aad xooluhu guurayaan magaalada gebigeedaba siiga iyo ceeryoon baa qabsado, dadku dee ay ka qaadaan sanboor iyo dee xanuuno badan ka qaadaan. marka inta iminka laga hadlaya in ka badanba berbera xaq bay ugu leedahay xoolaha. anagu talahaan waxaabaan soo jeedinaynaa golaha deegaanka iyo maayar kuwa dub uga shiraan oo ay ku kordhiyaan waliba lacagta, waayo maadaama ay xooluhu magaalada dee ay ku nastaan oo inta macjarada lagu soo xareeyo ay ayaamadha ku jiraan oo halkaa markay macjarka ku dhex jiraan ay siiga kiciyaan. qolada reer burcaana waxaan u sheegaynaa xildhibaanada horta dee inay waxaynin xisaabsadaan baa wanaagsan. somaliland horta shidaal lama dhoofiso, macdan lama dhoofiso, waxay dhoofisaa neefka xoolaha weeyaan. xoolaha ay somaliland dhoofisay maanta dhaqaalaheedu ku xidhan yahayna gobolka ugu faraha badan leh ama degmada ugu faraha badan leh, markay halkaa burca laga bilaabay ilaa berigeeda 65% baa xoolaha ka yimaada. burca gudaheeda marka la xisaabiyo, maalintii marka la xisaabiyo lacagta xoolaha lagu kaliibsanaya, lacagta burca gudaheeda kusoo gashay iyo degmooyinkeeda 1,000,000 maalintii way gaaraysaa xooluhu. markaa horta batayn baan u yeesha baanu leenahay berbera suuq xoolana ma daaqaan oo waa dhul xeebeed sida burco kale. markaa maadaama ay xooliba ku dhaqan yihiin burcaya dee hawdkeeda ay ku dhaqan yihiin iyo gobolada bariga, waxaad berbera ku meed jarataa adu waa arrin xumo iyo dee adigoon duba xisaabtaminba. laakiin wax soo saarkii somaliland waa xoolaha iyo dee waxaan ku faanaana waa xoolaha, xoolihiina reer tog dheer baa gacanta ku haya. lacagtuna dee magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda bay ku noqotaa sanad walba iyo bil walba waxay naga soo galaa. markaa horta taana dee imaan ha u yeeshaa maan leena qolada reer burco oo hays ha arkaan dee in hantidii somaliland ku faanaysaba inay gacanta ku hayaan. berbera intaa iminka maanta la hadalaya in ka badan bana xaq bay ugu leedahay xoolaha, xooluhu hawl badan bay ku hayaan, way ku hoydaan, way ku nastaan, macjaradaa lagu soo xareeyaa, maxaa biyaha suqul lagu noqda markay xoolu dhoofiyaan. waxaan leenahay xildhibaanada inay dee aaminaan degmadooda wixii uga soo baxaa ama magaaladooda wixii uga soo baxaa inay aaminaan, degmo walibana wixii uga soo baxaa inay ku qanacsanaato, aanay dee degmada kale dee qoryo qoreyn. mana wanaagsana dee taasi in dadku sheegaan oo makhruuqiin ay noqdaan, waayo berberi waa meel cimilala, waa meel xeeba, waa meel dadkeedu ay wax farabadan u baahan yihin, LCO u baahan yihin, qaboojiyaal u baahan yihin, waana meel dee wax lagu cashuuro, waana meesha dhaqaalaha somaliland ka soo baxo. markaa shilin ay berberi qaadanaysaa baanu ilaynayna. taad ku shaqaynaysaan dee kuraasada ku fadhidaan baarlamaanka, aad ku shaqaynaysaanba berberi dee ka soo baxdaa 700%. markaa waa inuu nin waliba dee magaaladiisa wuxuu uga soo baxaa imaansadaa uu bisika u qabtaa. cashuurta halkan ka soo baxdana somaliland baa wada leh,
inta yar ay kabkeed degmada gaar loo siinayo in aad deg laga maqruqo maaha waana xaashidnimo waxa soo kale dadkana dee waxa xun looma horseedo oo nidaam khaldan laguma kaco markii horeba dee waa looga maarmi waayay in caynka laga dhigo marka cid walba ku qaracsanaato dee wixii ilaahay u qoray ku qaracsanaato Faisal Jaamac guuleed Faisal Gidaare ayaa isaguna faahfaahin ka dib baaq u diray xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil laga doortay oo aan doorkoodi muuqan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayyidil anbiyaa wal mursaliin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin amma ba'du assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuu Ramadaan kariin in halkan maanta arin baa nasoo kiciyay arinkaasina waa arin maalmahanba la wadwadeey shacabka reer Soomaaliland ee cidii ay qusaysaa arintaasi wax yar baan ka taabanayaa berbera amba sooyaalkeeda taariikheed waxay saldhig u tahay jiritaanka Soomaaliland markay sidaa tahay nimanka baarlamaanka ah ee arinkan riixaya in Saaxil wixii Central Government ay ku heshay in laga daba tago nimanka riixaya waxaan u sheegaynaa haddana shacabka reer Soomaaliland in arintaasi ay keeni doonto arin aan hadhow macnaha daba qabasho lahayn sababtoo ah dawladdu waa Central Government iyo Local Government Central Government wixii Saaxil ka soo baxay way gudbisay waxaa jiri jiray waqtiyada ka mid ah aanu cashuur jirnay oo reer Berbera cashuurta qaadan jireen maanta tii maaha dawlad baa jirta baarlamaanteeri baa jira guurti baa jirta maanta marxaladan ay marayso ee lagu celiyay in dawlad hoose oo kala caawisa constitutionkeenna kuma jirto dawladnimadeennana maaha sababtoo ah dawaaba local government iyo local government ayay kala yihiin arrinka baarlamaanka waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo cidii kastay qusaysa in arrinka fiirsasho gaar ka yeeshaan sababtoo ah de waxa weeye hadii arrinta sidan wax looga bedeli waayo kuwa baarlamaanteerigiina de kuraasta ku fadhiimaa in waliba gurigiisa cirtiisa iyo calooshiisa uu la tagi waxa weeye in reer Berberana arrintaasi way damaqday sababtoo ah arrinka waa la soo celceliyay waxaan leenahay cidda maanta arrinta wada gacanta ha kala baxdo gobolada kalena waxba oran maayo dawa gobolada Soomaaliland bay ka mid yihiin Ilaahay baan hadde meel walba wax dhigay waxa weeye gobol waliba amba degmo waliba inay ku qanacdo wixii ay cashuurta wixii ay ka helayso Saaxil wixii ay ka hesho in loo quuro oo ay u quuraan gobolada kale ee Soomaaliland maadaama ay tahay hooyadii Soomaaliland oo iyada waxa weeye bayadden waa bayad kulul weeye waxa weeye haday caafimaad noqoto hadii ay waxbarasho noqoto hadii ay cunno noqoto wax walba waa meel temperature-keedu uu kacsan yahay marka waxaan leenahay nimanka arrinka riixaya ha ka noqdaan sababtoo ah waxay noqonaysaa arqalad bay noqonaysaa arrintaasi Saaxil dawaan iskaba cashuuranba anaga waxba naguma ahee anagu waa wan iska cashuurano cashuurtaydii horaan u qaadan marka waxaan leenahay baarlamaanku arrinka waliba siiba gudoomiyaha baarlamaanku arrinta aad iyo aad uga fiirsado halkan waxaan ka sheegaynaa MP-yadii ka soo baxay gobolka Saaxil amba ha noqdaan central government ama local government ha noqdaan waa inay hadlaan oo arrintan ay ka hadlaan sababtoo ah reer Saaxil waxay u doorteen waxay ahayd arrintan wixii ay xaq u leeyihiin inay ugu hadlaan wixii ka maqan inay u doodaan anu waxba taaban maayo way jiraan dad riixaya oo macnaha iyagoo dadkii deegaankii halkan la wadayaan oo dadka ma kala saaray deegaankii halkan waa la wadayahay oo reer Saaxil bay nahay haddana ishu ay ka muuqato inay feedback u leeyihiin inay riixaan arintan taana waxaan leeyahay ninkastaba halku isdhigo ayun baa lagu la xisaabtamaya hadda deegaanka tihiin iyo hadda baarlamaanka tihiin labadaba iyo hadda guurtidaba tihiin arintan si dhaqsa ah oo degdeg la dareenkiina ka bixiya taasi waxay u iftiiminaysaa shacabka reer Berbera inay tihiin nimankii Saaxil laga soo doortay salaatu salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam
halkan waxaan baa ugu diray xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaanka gobolka ka soo jeeda in togdheer halkan gobolka saaxil baa leena saaxil la ilaahay baa umadan ku abuuray kabkan iyo liskan ay qaadatay ee la hadal hayay muddo dheer la soo celcelinayna annaga haddii aan reer saaxil nahay tii kontroolka ayaanu qusaysan u noqon doonaa haddii la dayn waayo tan lagu soo celcelinayo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee gobolka saaxil ka soo baxayna waxaan u sheegayaa in kastoo ay qusaysan ninka aynaba ka soo hadlayee leh saaxil baan la miisaan noqonayaa waa midaan dhacaynin taa candhuuftaada dib u lag waxay aan ku leenahay haddii aad ka dayn weydaan taa lagu soo celcelinayo ama kabka aynabo la leeyahay berbera waan la saami qaybsanaynaa dee berbera aynabo uma dhigato lamana kab aha ee nin walowba xadhiggii ku xidhan jiraad xidhan oo wixii aad ku heshay aad nasiibku siiyo ayaad yeelan doontaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee booshikan dibada ka riixayana waxaanu leenahay iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waar ha laga fiirsada annagu haddii aan reer saaxil nahay wayna damaqday taasi mid naga dhaadhacaysa maskaxdayda qalbigayga gelaysana ma aha maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed